Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in waxa gurcel la isku hayo ay tahay maamul ay doonayaan ragga hubeysan ee Ahlus Sunnah wal Jamaaca. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Gedo Qorow, ayaa sheegay runta ay tahay in Ahlus Sunnah aysan Galmudug la geli doonin wax wadahadal ah, cidda wadahadal la gashayna aysanba jirin. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka ku dhintay ay yihiin rag ka soo jeeda hal qabiil, ayna ka mid yihiin dadka maamulka ku jira oo weliba degan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Raggan waxay leeyihiin ha nalala hadlo, dowladdii aan nala hadashay, dadkii ilaa hadda waxa loo sheegaa waa nalala hadlay, dowladda Soomaaliya nala hadle, qaramada midoobaa soo hadlaysa, waxaa imaanaya dad kaloo madaxa waa la wada hadlaa, hanalala hadlo, hanalala hadlo. Waxay tahay nuxurkeedu waxa weeye waa hanala siiyo maamulka qayb ka mid ah ama asaganaba hanala siiyo. Taas waxay muujinaysaa meesha diin loo dirira inaan la arag laysu haysto amase loo dirira in xilal la rabo. Dad badan runtii ka hadleen qodobkaas, waxaan rabaa inaan caddeeyo cid hore idinla hadashana ma jirto, hadeerna ciduna idinla hadli mayso. Intaad qoryaha wadataan oo dadka la diriraysaan oo dadka dilaydaan, cid idinla hadle lama arko. Nin aniga iga dambeeya aan la weydiin maayo. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxay tahay dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku heshiiyey 11 qabiil, kuraasta Galmudug taallana 11 qabiil iska leh, raggiina dagaalka wadana 11 qabiil. Qabiil ka mid ah oo Gurceel iyo Dhuusamareeb degan ayaa tihiin waa xaqiiqo. Waxaa u daliila waxaa la dagaal waxaa ku dhinta ninkii taga, raggii maasha ku dhintay oo ku dhaawacmay dhammaantood hal beela waay, qof kaloo wehlida lama arko. Tikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.